magacaygu waxaa la yidhahdaa bishaar xaladnino, waxaan kamid ahay musharaxiinta isku diyaariyeen kursiga faafi oo waxaan hadda tiradahanahay lix qof baan ahay, shan qof oo rag ah iyo hal dumar ah. Marka kuwaasaan kamid ahay, waxaana isku soo sharxay kursiga faafi ah, waxaana ay keentay inaan soo sharxay kursiga baxay badan oo dadka ay ka cabanayan baywihii awgeed baan usoo jarxay. Marka walaal diyaar baa maarata u ahay inaan dadka wayaan wax u qabto. Haddana waasidaas ku waasantiin idaacaddan maarata inay maarata maanta darbada u saxiireen. Horta markii igu dambeysay aan sagaal ku tagay dhulkaas waxay xilliga awaraha oo aad moodaa musharaxiinta faraha badan inay maarata ka gaabsanayeen, anna ilaahay wuxuu igu waafajiyey xilligaasaan maarata madaxbaxa isugu tagnay dadweynihii, waa ka bilaabay dhaciso ilan faafi waa the largest maarata constituency haddii loo bandhigo xaggii maarata kenyada hoose, waa the largest in the country kamid tahay. Dhul il bay ku fadhidaa maarata hadda oo kale markaan ka bilaawdo dhaciso oo ilaa iyo amam waa qeyb waaye, qeybta kalelood waxaa waaye Warable ilaa iyo maarata Galmagaala. Marka waa dareemaysaa waa un meesha laga rabay inay noqoto laba constituency ayaa hal constituency laga soo qaatay, waayo hadda laba district bay leedahay, faafi iyo burra bay kala tahay, waa laba district kala ah. Marka sida awgeed faafi waa meel weyn, baahidana way iska fara badan tahay. Waxaad moodaa maarata walaal dadkii hadda anaga meeshaan ku dhashay waxaa waaye Caalin Jiqur, yaan iskuulka maarata primary iyo maarata secondary ka wataay baa oo baxay. Marka sida awgeed cabay waxaan jiray odayaasha shaqaala dowladda waxaan jiray odayaasha waxaan kamid ahaa mashiimaha biyaha hayanbeyo kamid ahaa. Marka baahida biyaha waan ka warqabaa, waana biyana badana waan geynay xilli awaaraha, raashin badana waan geynay, waad artaan idaacadaha Facebooka iyo maarata meel kasta idaacada kharigeysin inaga maarata idaacada taa dad ayla socday arrimaha duwaaye. Marka waxaa sii dheer hay-ada badan baa ku yaallaan maarata faafi constituency fara badan, meesha waa xurunta qaxootiga ku taalla xaga dheer, waxay kamid tahay meeshaana laga soo dooran doono haddaan la idibo. Marka waxaa muddaa maarata hay-ada badan oo sidoo kale kaabicaws ah hadda lasoo gabagabeeyey waa la xiray. Midi kalabaad waxaa weeye Caalin Jiqur inta ku taalla waa la xiray, waxaa loo xaga dheer baa loo raray. Marka waxaan u dareemay oo u gartay inay nusaan ay tahay xagga maarata leadershipka oo hadda kursiga ku fadhan baa arrimahaas maarata nusaan xaggooda ah. Marka waxaan dhalinyartii odhan baa shaqalaan ilaa iyo boqolaal qof ka shaqeysay UN u shaqeyn jirtay, oo qaar security ah, qaar maarata technical ah, oo qaar maarata professionals baa ka shaqeyn jireen. Hadda waxaa muddaa dhalinyarta kulli waxaa isku imaadeen maarata qolaha qaxootiga waa shaqala-aan. Markii aan maray waxay ii sheegeen maarata inay hadda shaqo rasmi aysan haynin, dadkii waalidkana waxay ku noolaayeen dhalinyarta shaqaynayaan bay ku dul noolaayeen, awaarada farabadan waa soo dhaceen, waxyaabaxooli waa la xoola yeeray. Marka wallaahi sidii igan hadda aan dhexmaray meesha waxaan arkay inay baahi badan ka jirta oo dadkii ay maarata kacsan yihiin. Laakiin hawa ahaato aniga waxaan ahay nin maarata waddanka u dhashay, waxaan rabaa inaan iska bedelo nolosha maarata dadka wadaweynaha maadaama aan nin meesha ku dhashaan ahay. Horta aniga waxaan ku taxasuusay xagga accountingka, CPAK waxaa la soo sameeyey, degree waa soo sameeyey oo in accounting. Marka waxaan oga duwanahay oo ani aan isku malaynahayo xoolaha soo dhacaan xisaabaadka inay dadka la gaarsiiyo lala dhacsiyo oo paralitiska la kala qaado, sida hadda oo kale biyaha iyo caafimaadka maarata waa inay maarata inay xoog saaran rabaa. Horta ninkaan laga soo doortay hadda horta faafi oo electrica ah oo asarkiisii wuxuu ka imaaday balanbala. Marka waxaad muddaa kursiga, horta kursiga cawdan baa iskale, sida awgeed cawdan kursiga uma kala aho. Kursiga waxaa soo han jiray Ibrahim Maxamed Sadaad oo nin u dhashay asana balanbala ku dhashay u ahaa, waxaa ku xogay Ilyas Barashiil wuxuu ahaa nin Burre ku dhashay, oo Burre waxay ku taallaa wadada Jiinka maarata webiga bay ku taallaa, waa nin xaggaas ku dhashay u ahaa. Kii kale wuxuu ahaa Aadan Suu asana wuxuu ku dhashay meel dhowo Galmagaala iyuu ku dhashay. Marka aniga waxaan uga duwanahay musharaxiinta kale, waxaa ku dhashay maleyada Caalin Jiqur, waa meesha aad maqashay aasha dabeeto oo intaasoo xildhibaan ee gabanaash markii la wacgelinayay distrigta Caalin Jiqur, meeshaasaan ku dhashay aniga. Marka waxaad muddaa musharaxiinta hore inay hilmaameen dhulkaas oo Caalin Jiqur oo ka bilaabato dhexso ilaa iyo amuma. Marka maadaama ay dadkii leeyihiin nin waxaa rabaa maarata waddanka u dhashay kuwii hore oo kolli faafi waa u dhasheen, laakiin qaarkooda webiga maarata dadka baahida webiga ka taa baahida dhulka ka taallo webiga kama taallo,
dadka wabiga maarta jingisa degan waxa ka bilaabay warable ilaa durra iyo masabubu waxaa maxamed amaar dadka inay beer ay ku sheelaysan yihiin laakiin dhulkan cirsay ilaa amma beer ma qawaan xaday qooti ay ku noolayna wala xaday dayarta xafada iska jooga wax shaqaan refaafii waxa uu sheegay maarta walaal anoo walaal wiilkiina nahay oo wadanka u dhashanahay waxaan ka dhiga codsanahay maarta safarta inaan u fiirsan inaan maarta waxaan dareemaa inaan igu baajin doonin wax qabadkiin inaan xalil qaban doono hadii waxaan rabaa inaan hal mar ilaa xaris u fiirsan oo qoraa isisan hadii waan badanahay maarta ninkastan hadii rikoorkiisa la fiiriyo ninkii hore oo kursi ku jira uu daayay asagana san ilaa ka dhigaystay markii waxaan rabaa inaan maarta aad u fiirsan insha Allah anigana maarta igu baajin doonin.